magaalada muqdisho ayaa lagu qabtay munaasabad lagu aasaasayay ururka dhaqaatiirta caruurta soomaaliyeed oo ay ku midoobeen dhaqaatiirta sida goonida ah ugu takhasusay cudurrada ku dhaca caruurta. Ugu horreyn ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Dr. Isa Luul Maxamed Maxamuud iyada oo sharaxday ujeedooyinka laga leeyahay ururkan la aasaasay. Sababaha iyo ujeedooyinka aan xafladan ka leenahay waxaa in aan idin ogeysiino in ururka dhaqaatiirta caruurta Soomaaliyeed ee waddanka joogto markay isku tageen inay sameeyeen ururkan 2023-2024, kaas oo looga dan leeyahay in caruurta Soomaaliyeed iyo annaga ka aqoonyahan ahaanba inaan isku ogaano, inaan wax iska warqabno, inaan cilmi iyo aqoon isweydaarsano, in aan waxa aan u qabanayn caruurta Soomaaliyeed kor u qaadno. Hadday aqoon lahayd aqoon, hadday noqon lahayd iskaashi, annaga oo kaashanayno dhammaan hay-adaha ka shaqeeya caruurta. Dr. Tahliil Cabdi Afrax oo ka mid ah takhaatiirta Soomaaliya sida aadka ah looga yaqaano ayaa bogaadiyay ururkan isaga oo sheegay inuu yahay mid loo baahan yahay. Caafimaadka khaasatan caruurta marka laga hadlayo waa mas-uuliyad guudahooda dhexaysa maaragtay dadka oo dhan qof walba laga rabo. Boyska markii la fiiriyo waxaa la yidhaahdaa yaa ugu qaalisan. Qofka la weydiinayaa waxa waaye aabbah. Aabbuhu wuxuu dhihi doonaa hooyada ugu qaalisan. Haddii la weydiiyo hooyada reerka ugu qaalisan, aabbahay dhihi doontaa. Haddii la weydiiyo lagu celiyo barkal yaa ugu qaalisan, caruurtaa lagu xajin doonaa. Marka ubadda oo dhan qoyskaasi ka kooban tahay, caruurtuna waxa waaye wixii loo shaqaynayo reerka qof kasta, laba qof oo kasoo dhalinyaraa soo kacdo dadaasha, waxay rajaynayaan inay caruur yeeshaan. Caruurtaasna waa kuwa maaragtay mustaqbalka sii qaadi doona mas-uuliyadda dalka iyo dadka u taala, in marka caafimaadkoodii iyo noloshooda aada looga shaqeeyo, dadka ka shaqeeyaan ay aada isu kaalmaystaan, isku xirnaadaan oo iska war hayaan, aqoonta isweydaarsadaan, isku xirnaadaan, horumarka in laga fakaro aada muhiim u tahay. Dr. Cubayd Daahir Aweys oo ka mid ah takhaatiirta cudurrada caruurta sida goonida ah ugu takhasusay ayaa sheegay inay doonayaan in la yareeyo dhimashada caruurta Soomaaliyeed ku timaada. Markii la diraaseeyo sababta ciyaalku u dhimanayaan, laba qodob ayaa ugu muhiimsan meeshaanayta. Waa maxay mid waxaa weeyaan, kow, ilmaha iyagu waxay ku nool yihiin biyo iyo dhul aad iyo aada u buka isagu. Marka haddii dhulka infection qabo, jeermis iyo bakteriya, baybigii uu ku dhex jiro environment-ta aad iyo aada u wasakhaysan, chance uu kaga badbaado ma helayo. Hadduu mid ka badbaadana kan kalaa ku imaanaya, kii kalaa u soo jiiraynaya, sidaas u waaya chance uu sanadka shanaad uu ku xiro. Cabdiweli Axmed Qorane, warbaahinta.